بعد سلام إلهي با ما هذا سكالة غير نور دغلو وحا أكتهين مدهورا يا ماشان لدافي مددي لدافينا وحا لسل هاي لباتد وإن كبحدي وحا لغي هيري إذا مدى دولة دا لوغو سمي هادانا لباتد وحا مداني سوال آبات ما أنت ميل لسكي هيرا أما ميل لسوها كرد مجوكت أما ميل لغو قنبدا مجوكت بالي وحي نقدين داير بارك بحي نقدين وحال الربا إن سيدا دي سوق أبا بشين وإذا كما هاد عليه هنا إن ما له هرن أنت لما تلاي هون حريسين تداو عن إلهي بوكسيو ونقنا هينا ديار سنتين سيدا أدو ديار سنتين ديغانا دكالنا والوغسو ديار قروبو هاي هدو إلهي رادو لكن وحارنا مركان هدو إلهي رادو إلي كدوك ناتو حالات دا سيدا هرو مركان أنا قحوغي حالات دو أن إصدافيني قفل أركبه بيرفلو قودو حول إلهي سكيدي قش waxaan ogaanay markay inaan xoolo meel ugu ilaashan ay san jirin intay nimanka inta naga sii jiraan ciidamada dawladdana waa ima hayaan wayna joogan oo taliyo xoogaaba ka warbixin doono joogo howlgalkuna meeshaan sidii shalay meeshaan looga bilaabo loogu guuleystay ayaa haddana inta looga bilaaba haduu ilaahay ira waxaan rabnaa laakiin markaan la kala heri ma sidii loo qaatay qoryaha ilaa aan ka bixino seerada oo ku jiraan ilaa aan ka geyno meesha ugu dambeysa oo la yiraahdo marka waa la jiifa karaa ayaa qoryaha la iska dhigaa aad aad u maasantiin madax badan ayaa joogto laakiin waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo haddaad cabsatiday meeshaan ka tagtid haddaad dhimaleed xataa waa lagu soo celiyaa saa ku dhimay haddaa isira xabadan yaa lagu dilinayo shabaab ku dilaa haddaa isira meesha kugu dil lahayna ugu tagaa haddii ilaahay ku qadaray naftana maalin ay baxaysa qof walibana waqtigeeda ay dhimaysa laakiin waxaan rabnaa hadda waxaan joognaa meel wanaagsan intaynan iyo inta deegaankan degan qof kasta waxay og tahay hadoo shabaab yimaadinaysa dhaafayn ninaana ku dhaafayn marka inaa qoragaano wataahe aan iska celinno maxaa noo diidaya hal naf uu leeyahay nagama naf weyno qoraygaasoo wataa oo asiga sawaariiq ma wato iyo maarta nugleer ma wato waxaan rabnaa marka inaan iska dhaafno cabsida dadkan iyo in aan shabaab ka baqno ilaahay inaan ka baqnaa wanaagsan naftanu ilaahay baa gooyo inaan qadiyadayn iyo gobonimada aan shala doonayna weli waa haafhaafka dhim inaan dhammaystirnaan rabnaa diyaar muhidiino waxaan rabnaa hadduu ilaahay yidhaahdo ilaahayaa guushana sii hay ilaahayaana tala saarahaynaa ilaahay ayaana wax walba maarta u kaashahaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo annaga deegaankeenna noogu yimideen deegaankeennana nagu xukumaan nagu gumaysaan nagu duleysaay rabaan duleysi iyo gumaysina kama yeelayno qof waliba sidaa u diyaar garownay ayaan diyaar u wada nahay hadduu ilaahay yiraahdana nimankaasu sidii shalay ciidamada dhammaystiray aan isu dhahnay ciidamadana markaan looga herima hadduu ilaahay yiraah waa is wada raacaynaa ilaa aan halka ugu dambeeya laga soo qabto soo saas maahan aad aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.